madaxweynuhu horta booram u yimid toddobaadkii hore uu yimid madaxweynahani wuxuu raggii hore kaga duwan yahay khibrad dheer oo uu leeyahay reer Awdal dhexgalka uu dhexgalay waa koow Shacale Jawhar markii la joogay ee la dhisayay Somaliland dib loo dhisayay wuxuu ahaa shakhsiyaadkii koow ka ahaa afduubkii saamigan maanta laga qeyliyay dadka afduubay ka mid ahaa nimankii afduubay buu ka mid ahaa isagoo afduubka og maanta lafteeda wuxuu madaxweynaha khibrad u leeyahay sidoo u maareyn lahaa ee hawsha cagta ugu sii joogsan lahaa buu khibrad u leeyahay oo nin uga khibrad badan maanta ma jiro madaxweynuhu uu sarifay dadka reer Awdal wuxuu la kulmay afar qaybood waan sida isaga ugu badinaysay iyaga ugu badiso laakiin isaga waxa ugu badinaysay inuu afar qaybood u la kulmo oo mar la kulmo نص ساعة ولا كل مقولة ما تقعنا مكاهيل نص ساعة ولا كل مقولة محاد عسى نص ساعة ولا كل مقولة هبر عفان نص ساعة باش عيسى ولا كل أفرتها قيبود مركي وصورتك شيء مدحوينه حقوق جماعي عض بوران أو كجهر لي حقوق ذي دون يوك جماعي نصيب ضرو خير أوضل وحنله وأنت وأنت وهلا مدحوينه أو ذيك هلا يو waxana aaminsanahay in waxa doonaysiin aad iyo aad u hooseyn doono anu isaga ma cananayo beel kastii uu la kulmay waxa ku tiri markii saamiga laga hadlayay waxa ku tiri anigu waxaan doonaynaa Samro ma kala timidnahay afarta beelood bas ay yiraahdeen marka ciisaha aanan ku darin saddexda beelood kala gadi bursigu Samroon baan anagu kala simanahay bidad ma garanayo odayga Samroon ee lagu riixay saamiga markii ninkii saamiga xoog ku haystay meesha joogay cid lagu riixay ma garanayo mana fahmay cid ay marka ku riixayeen Samroonku marka mooday maqan buu ahaa ma ku waftiga la socday buu ahaa ma ku hargeysa joogay buu ahaa ma yanay ma ku meel kale joogay oo soo waxyoonay buu ahaa waan garan waay karti darro waxa la oran kari waay war waxayagii baad haysataa nasi ragii la kulmay bay calaantaasi dul saaran tahay ragga maanta la sarifay kuwa waxa ka sii daran oo ka sii liita kuwa aqoon-yahana sheegta oo hargeysa jooga oo dilaaliin qaran noqday oo doonaya masiirkii ummadani muddada dheer ku qeyliyay dhalinyaradu dabiicaysay inay maanta dilaalaan ragga waxa hormuud u Axmed Ismaaciil Samatar ba hormuud wad ka garataan waa ayaan darro inay maanta iyagu yiraahdaan guddi farsamaanahay waxa la farsameynayaan uma garanayo dadkani waxoogii bay doonayaan way daba cararayaan kamana harayaan naguma fila 13 baa la oran kari laayay oo Axmed Ismaaciil Samatar yeelayeen research ma ka sameeyna war maxaad research ka sameeyni lafaagii ba halowsan wuxuu research ka sameeyaan karaan uma garan karayo anu waxaan leeyahay ragga Jimmy uu kamid yahay ee Axmed Ismaaciil Samatar kamid yahay ee uu kamid yahay ma taqaana hadii bidkale rag badan oo imka halka ay ku jira kamid yihiin guddiga farsamo ee hawsha inay fududeyaan doonaya waxaan leeyahay war masiirka iyaga ha kufsanina masiirka waxa raggaas isugu jiraan rag wasiir soo ahaan jiray oo xukuumadii Siiraanya ka tirsanaa imikana ka quudaraynaya wasiir ka quudaraynaya waayaan darro in ay iyagu laftoodu ay sii dul koraan dadka masaakiinta halkii wuxuu ka soo kordhin lahaayeen nasiib darro weyn oo nagu habsatay iyaduna ka mid tahay waxaan saleeyahay way idinku ku fi doontaan waxa maanta aad faraha la gasheen waa wax umaday